waxaan doonaya inaan ka hadlo laba qodob oo qula waana soo gaabinaya insha allah. Waxa weeye labadaa qodob laba nin oo xildhibaano oon saaxiib nahay, walaalaha xildhibaan cabdulaahi blacki iyo xildhibaan saciid cilmi roobleh, oo ka hadlay dhacdadii maalintii dhaweyto lagu ansixinayo komishanka doorashooyinka qaranka. Taasi waa qodob. Talabaadna waxay noqon doontaa inaan fariin madaxweynaha mise Biix Cabdi aan halkan uga diro. Horta ugu horeyn maalintii dhaweyd haddee waa ka wada dhegeysantihiin oo ku noqon mayno sidii komishanka loo ansixiyey. Waxaan dhegeysanayay cabdulaahi blacki iyo xildhibaan cabdulaahi blacki oo leh waxaanu ka soo saarinaa xisbiyada mucaaradka motion. Horta cabdulaahi blacki isaga in motion laga soo saaro baahan, sababtu waxa weeye aniga wuxuu igu yidhi cabdulaahi markii loo soo gudbiyey komishanka qaranka runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Siyaraha, wuxuu igu yidhi war ninkaasi ilaahay baa cadaabo hadduu isoo dhaafo. Aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darro yahay, xisbi yahay ninkaasi. Waxaa ku xigtay inuu cabdulaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Siyaraha buuxiyey jagada komishanka qaranka. Cabdirashiid Siyaraha horta waa nin muwaadin Soomaaliland ah oo xaq u leh xilalka Soomaaliland ka jira. Wuxuu xaq u leeyahay in laga dhigo xilalka ay baarlamaanku ansixiyaan, sida wasiir, sida hay-adaha qaranka. Waa arki lahayd anagoo gacanta u taagayna, laakiin komishanku wuu ka duwan yahay. Komishanku waa judge, komishanku waa garsoore, komishanku waa wax u garnaqaya axsaabta qaranka oo tartamaya. Sidaa awgeed xeerna wuu leeyahay, xeerkuna wuu sheegayaa qofka loo baahan yahay. Bal cabdulaahi xildhibaanka waxaan weydiinayaa madaxweyne Taahir Riyaale, waxa uu nagu soo celiyey berigii anagu xisbigii mucaaradka ka kulmiya Ilhaan Maxamed Jaamac, muxuu ku soo eedeeyey? Waa xubin xisbi uu ku soo eedeeyey. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu soo celiyey Dr. Maxamed Cismaan Fadal, wuxuu ku soo eedeeyey? Waa xubin ka mida xisbi. Madaxweynaha Muuse Biix Cabdi iminka wuxuu celiyey xubintii guurtii soo magacowday markii hore, oo uu yidhi waxa uu taagnaa meel xisbiga wadani lagu soo dhaweynayay. Marka sidaa lagu celiyey maxay ahaytay xubnahaas oo dhan? Bal waxaad ii sheegtaa Saciid Cilmiye Cabdulaahi, ninka sidaa Cabdirashiid Siyaraha ololeeyey ee TV ka soo muuqday ee komishan noqday, ee sidaa u ololeeyey meel walba ka kaambeen gareeyey ee komishan noqday, bal ii sheeg. Ma jirto weeye. Waxa weeye Cabdirashiid xilalka kale waa loo ogoliyey, kani waa garsoore, dadkii uu u garnaqayay ayaan ogolayn. Anigu dadka kale ee komishanka way buuxiyeen shuruudihii. Runtii marka laga hadlayo inanta waxay ahayd wayna sharaf badan runtii, qofka intiisa waa la sheegaa, waa marwo sharaf badan oo ammaan mudan runtii. Heshiiska ay xisbiyadu isla gaadheen waxaan hayno iyada xeerka ku buuxinayna ma jirto. Heshiiskana waa laga hadli karaa, inkastoo liidarku yahay inuu commitment-ka uu galay iyo ballanqaadka uu galay dee uu fuliyo, laakiin inantaasi haddana wax xeerku u diidayo oon heshiiska ahayn may lahayn. Qofka muranka uu ka taagnaa waxay ahayd tay Cabdirashiid Siyaraha. Saciid Cilmi Roble waxa uu ku eedeeyey isaguna musharaxii ku-xigeenka ee wadani inuu jabhada aasaasayo. Horta Saciid Cilmi waa idin sheegayaa 2008-dii ayaan filayaa inay ahayd komishankii bedelay Cadami iyo markii la magacaabay saddex xubnood buu ayaa la yidhi ma buuxinayaan xubinnimada. Ninnay la oran jiray baan ka garayaa reer Bariga Sanaaga, oday kaloo ka tirsanaa gobolka, ma nin macalin ahaan jiray oo ka tirsanaa gobolka Awdal, iyo nin Maxamed Yuusuf la oran jiray. Xildhibaan Saciid Cilmi Roble isaga oo ka mida guddida arrimaha gudaha ayaa wuxuu yidhi saddexdaa nin uma qalmaan inay komishan noqdaan, isagaa xeerka akhriyey oo yidhi da'dii bay dhaafeen. Isagaana guddoomiyihii guddida ahaa markaa, markii uu akhriyey ee uuyidhi saddexdaa nin uma qalmaanu saddexdii magace sheegay, haddana wuxuu u codeeyey kuwii yidhi xilka may buuxin, mid ka mida buu u codeeyey farta u taagay. Kaasaa mooshin u baahantay horta.
ninka intuu halkaa stage ka akriyey uu baarlamaanka ka hor akriyey uu yidhi ninkaasi ma buuxin shuruudihii. Haddana maxay ahayd to yidhiin haddana u codeeyey isagaa motion u baahan sida cilmina wataa. Waxaa labada saaxiib kula dardaarmi lahaa madaxweynaha inay u nasteexeeyaan, madaxweynaha inay runta u sheegaan. Madaxweynuhu waxay ka khaldamaa, dadko dhan buu ka khaldamaya, waa in loo sheegaa. Haddii kale waxaa lahi nin baa beri isagoo la eryanayo ay dadkii deegaanku nool eryanayaan buu guri fooqoo dheer fuulay kano kalaa nin baa ka daba fuulay markaasi waa maxaad xaggan ka doonta xaggii sare isagoo fuushan maasi halkan amaan boqor ka noqonaya hadda waa xaggii sare. Ninkii baa ku yihi waayo dhulka u soo degin ilaa dadkii ku eryanayaa joogeen. Bal imika markaad ansixisay commission yaa waxaad ugu tala gashay inay fooqa un xagga sare fuushanaadaan ilaa commissionku siduu u shaqeeya waxa weeyaan wuxuu isugu yeedhayaa xisbiyada court of conducts buu ku shaqeeyaa go-aama ma gaadhay ilaa ay saddexda xisbi ka wada shaqeeyaan xubnay u dirtaan saddexda xisbi ninka sidaa u maslaxaya commissionkii dee laba mid ha qof aad iska ansixisay qof aad intaad fooq saarto taado dhan waxa hawshaada qabsana maaha waa qof ku shaqeynaya wada shaqeyn dee bal cerkaa u dhigi maka waaye sanduuqa waxa taada haddaba qaba doorasho ilaa raggii u qaban lahaa baad diiday raggu jajka u noqon lahaa baad diiday garnaqeyna dhaqanka waa garanaysaan waa la duraa qofka sharcida ninka waa la raaciyay taana horta intaasaan kaga bixi lahaa waxaa timi madaxweynaha jabhada Soomaaliland Muuse Biix Cabdi madaxweyne dadkan reer Soomaaliland 3 million iyo marka horta adiga madaxweyne u ah marka la qeexayooyin leadership quality wax la yidhaah ama hogaamiyaha qeexida badan baa jira laakiin anigu nin la yidhaaha John Maxwell baan u jecelay qeexidiisa wuxuu lahaa a leader is who knows the way goes the way and shows the way. Hogaamiyuhu waxa weeye ka garanaya waddadu marayo ee isla markaana waddadii qaada ee isla markaana dadkii hogaaminaya tusa ay dabagalaan. Madaxweyne waddadan aynu haynaa bal imika xaggee inala gelaysaa laba sannadood waxaynu ku murmaynay commission labadii sannadood markaynu commissionkii ka maraynay laba sannadood markaynu commissionkii marayno ayaa haddana mid cusub oo aan garanayn waqti uu dhammaan doono oo aanan qiyaasi karayn waxa uu ku dhammayn doono ayaa haddana iminka bilowday. Waa lagu sheegay markii aad soo magacaabaysay international communitygaa kuu sheegay xisbiyada mucaaradkaabaa kuu sheegay waa qof xubin ka dhex muuqda xooga ku marsiinin golaha ayaa lagu yidhi luru bareer baata dee ma wanaagsana laba sanaad joogtaa madaxweyne bal laba sana taariikhda dib ugu noqda madaxweyneyaashii soo hore ka horreeyey waxay qabteen madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa xarista sanaha ka waraabiyey laba sano markuu joogay waddanka civil war baa ka dhacay isagii madaxweynihii labaad maxamed xaaji ibraahim ciigaa ilaa xaristeen civil war jabhadu markii dalkii qabsaan hadii jeer waa uu iska dhacaa laba sano markuu marayey oo boora ma lagu shirayaabuu ka degay taladiiba uu ku wareejiyey dalka wuxuu war balwada haddii xal noqonayso wuxuu xalliyey dhibaatadii markaa taagnayd weliba taariikhdu waxa weeye waxay qoraysaa Cabdiraxmaan baawarka u wareejiyey waxay ahayd ururkii SRM oo waddankan qabsaday ayaa taladii halkaa ku wareejiyey shacabigii reer Soomaaliland ku wareejiyey waa taariikh qoran ururkii SRM halkaasuu ku wareejiyey talada maxamed xaaji ibraahim ciigaal baa yimid civil war baa isan qabsaday ilaa ay unaxariistay siduu u xalliyey dadkaa arkaysaan oo 500 oo tignikiisa dhex qaadayso yaa ayuu negotiation iskalay uu dhammeeyey markaasaa weliba isaga dib loo doortay waa taariikh iyo historiga oo dhacdooyinka Soomaaliland soo mara qoran isaguna saasu ku xaliyay dhibaatadii jirtay wasiirkiisa daakhaligu waa madaxweynaha imiko inkastoo systemka markaa ka saaray madaxweynuhu madaxweynuhu maxamed xaaji ibraahim ciigaal markuu wada hadallada geliyey aan filayn aan u baahnayn markaa garnaqsi badan iyo wax badan uu doonayay madaxweynahaasi inuu solution iyo xal gaadho madaxweynihii saddexaad daahir riyaala yimi laba sano markuu marayay doorashadii deegaanka u qabtay taayadii baarlamaankana u qabtay within 3 years gudahood bay maxamed xaaji ibraahim ciigaal ahayd within 2 years bay ahayd cabdiraxmaan axmed cali axmed maxamed maxamuud shiilan yaa yimi laba sano markuu marayo 2010 buu yimi 2012 doorashadii golaha deegaanka ku qabtay xisbiyadiina uu furay waa laba sano waa madaxweynihii u horreeyey ee laba sano isagoo halkiisii taagan imika aan waxba ku dhaqaaqin laba sano muran kalena bilaabmo goor dhammaan doonaa la garan
madaxweynuhu ama liidarka wax looga baahan yahay common sense kan dadka caadiga maaha waxa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro bal waxaad u fiirsataa saddexdii afartii jirkan boqol iyo shanta milyan xukuma ee abaay axmed sanad iyo barh buu marayaa imika nobel peace prize buu ku guuleystay wuxuu afjaray labaatan sano colaad socotay wuxuu saamaxay oona laf iyo jabhadii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan ya ma odhanin oona laf saamixi maayo dagaalay galeen waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha caare kala hadlaya oo la meeraysanayo nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmad uu yidho madaxweynaha nala meeraysan wuu meeraysan abaay axmed oona lafna uu sii daayay waa kuwa isu sharaxayaban wuxuu xagamaa boqol iyo shan milyan oo kala diina oo sideetan qowmiyadooda saddex iyo barh milyan oo ilmaadeera madaxweyne cidna ka aqbali mayso waan u talin kari waaye iyo khilaafkoodaa dhammayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan cidna ka aqbali mayso u fikir sida liidariska waaweyn ayaa loo fikiraa ninka la yidhaaho in waxaad moodaa khilaafka gudaheennu inuu inaga xumaynayo aragtida guud ee somalilan dhallinyaradu waxaad moodaa imika markay ka faalloonayso inay yaraatay wixii loo siiyey nationalismka aan lawid baan arkayay maayarka sulteelka oo yidhi bisad maxaytay waxay ka nasiib badan tahay qofka maxaytay jooga xamal hadal la odhan kara dee weeye caadi sidau si kastaba ha ku yimaadee laakiin waxaan ka hadlayaa social media reactionkii ka dhashay ee dhallinyaradu ku celinaysay boqolkiiba sideetan ku dhowaad waxay difaacayeen muqdisho waa change madaxweyne waa change dadkeennii isbeddelku baa ku dhacaya dowladdii ka hortegi lahayd baa lagaaga baahanyahay dowladda soomaaliya feber weli baan u malaynayaa inay timi sagaalkeedii malaha la doortay farmaajo 2017 waa laba sano iyo wax yar mataqaan miisaaniyadday ugu yimaadeen boqol iyo sideed iyo lixdan milyan oo dollar bay ugu yimaadeen 460 milyan bay imika ansixiyeen in ku dhow 300% ayay miisaaniyadda soomaaliya kordhay ya labadan sano inaga miisaaniyadeena inta kordhay mataqaanaa 2 trillion 300 billion bay ahayd tii horena 1 trillion 800 billion something bay ahayd only 500 million baa udhexeeyay 8% bay korodhay 2018 iyo 2019 ayay miisaaniyadda soomaaliland korodhay halka miisaaniyadda soomaaliya ay labadaa sano korodhay in u dhow 300% politically buu korayaa waddankii noo dhoweyn jaarkana military buu korayaa waa adiga arkay siduu u galaya maamul goboleedadii dhaqaale ahaan buu korayaa ya dowladdii waxaasoo dhan u fiirsan lahayd ee iska daafici lahayd waxay ku mashquulsan tahay xisbigaa u jawaab iyo hebel u jawaab wasiirka warfaafintaad arkaysaa oo xisbi inuu jawaabaya waa kii u jawaabi lahaa maraykanka iyo talyaaniga iyo ingiriiska waxaad arkaysaa wasiiradii oo xisbiyada mucaaradka maxay ahaytay uweyn u jawaabaya dee maaha jawaabtu maaha dee local dee maaha local dee laguma talagelin inaad dadka istraatejiga iyo dowladaha diidan madax banaanideenna inaad la tartanta weeye oo aad maxay haytay aad xoogga saarta weeye ee sidaa u koraysa habeen walba waynu daawanaayo international forums iyo international institutions bay ka khudbadeenayaan iyagoo iibinaya waddanka la yidhaha soomaaliya ood ogeydeen nabadgelyo darada ka jirta dunidii waxay ka dhaadhiciyaan iminka oo aad arkaysaa oo ay dunidii oo dhan kula shaqaynaysaa waxa weeyaan waxa iibiyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha soomaaliya iibiyey innagana internal conflict ama khilaaf xisbiyada ayunbay labadii sanoba aynu ku mashquulsan marka halkaa waxaad arkaysaa dee gaab weyn baa kasoo baxaya waynu isdhaafayna hogaamiyuhu inuu arrimaha la socdaaba loo baahay wasiir warfaafineedo iyo wasiir xisbiya mucaarid ah inu jawaabaya dee looma diran xisbi gudaha u jawaabo akhurto laakiin wasiir oran ayo wuu cadiyay iyo wuu madowyay iyo bidaar buu leeyahay waxaasi ma haboona marka waxa weeye tiimka ka dhisan soomaaliya adii sheegay saa lagu xushay tiam intellectuala waa tiam lagu africa development bank un international ngos
dulmat ahaan jiray oo aqoon yahanaa waana kuwa kiciya 2 years-ka innagana tiimkeennu waxaa la odhanayaa mid baa odhanaya wadani waa federaal tiimkii buu soo gelinayaa lambar 10 baa buu ka ciyaarsiinaya mid kale odhanayaa in buurame waxeedii way haysataa lambar 9 baa buu ka ciyaarsiinaya mid baa waxaa odhanayaa wax iska loo kala waaba la dalacsiinaya maxaa iska hor imanaya marka tiim sidaa u dhisan oo intellectual ah iyo tiim lagu soo xulay dee loo kalaho dadka u caaya lagu soo xulay labadaa tiim maxay isu noqonayaan marka waxay noqonayaan Brazil iyo tiim Hargeysa ka dhisan oo wada ciyaaraya dee ayay noqonayaan marka in 16 gool laynaga dhaliya dee waxay noqonaysaa wax inoo fudud wax fudud bay noqonaysaa waxaan u lahaa madaxweyne war arrinka dib u eeg talada wanaagsanna qaado dadka la taliyaana madaxweynaha runta u sheegaano waxa loo baahan yahay halka sidii looga dhaqaaqi lahaa ee wax weyn loo higsan lahaa talooyinka qiimaha leh iyo leadership skills baa madaxweynaha looga baahan yahay iyo inaanu seen dadka shicibka u fikirin talaabooyinka Nobel Peace Prize lagu qaadanayo inuu galo laakiin haddaad madaxweyne ka hesho xabeeb buu leeyahay xabad baa halkan kaga dhacday aad u qososho ka hesho iyo khudbadaha noocaas taasi ka tarjumaysa waxa dadka uu doonayo waxaan oran lahaa dhalinyaradana iyo dadka sareeya Soomaaliland waa laga midho dhalinaya horta Soomaaliland waanu ka midho dhalinay haquusanina madaxweynaha waxaan oran lahaa ku gabagabayn lahaa madaxweyne adaa dalka madaxweynaha waxa la yinin baa geel badan inta la soo xiray buu caana ka dhargay asu buu haddana ilaaxaax yaa midna mid baa ku yiri wanii qofka caanaa buu ka dhargay waxa uu ka qarqaraya imika madaxweyne xaggaad nabadgelyada dalka abuureysa khilaafka maxaad ku falaysaa adaaba dalka madaxweyne ka ah adaaba dee dalka haysta maxaad khilaaf ku abuureysaa sidii inuu problem arkayo leh madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeyay jabhadaha maxay ahaytay gobolka awdal ka jira jabhadda caare iyo jabhadda awdalka aasaasanba xilligii muuse biixun bay taariikhda sheegaysaa inay aasaasmeen madaxweynaha xilligaa joogun baanay waxaan ku qormayaan siyaad barremiyaal wax la yidhaahdo dictatorkii waxaasaa sameeyey lama yidhaa hadda jabhadii berigaa joogay baa waxaa sameeyey yaa waxaan dhageystay waraysi uu bixiyay wasiirka arrimaha gudaha ugu xoog gaweynaa berigaas axmed salmaan cabdallah axmed salmaan dufle la oran jiray ayaa la yidhi waxma khaladeen intii aad siyaad barre wasiirka u ahayd haa buu yidhi maxaa khaladeen 1900 inaanu doorasho qabanaaba ahayd oo militariga uu ka wareego talada lagala wareego siicin roblow saaxib hadii jeer waa diin marka dambe garowshiyo midan baa tahay beri dambe aan ka doontaa sidaa axmed salaan dufle waxaanu khaladnay halkaa ka daay xisbinimada jabhada ku maxay ahtay aad ku shaambadeynaysa ka daay xukuumaddiinnu waxaana odhanaysaan dadku sidii qofku ardaaga ka soo jeeda unbaa ka dambeeya waxaa dowladda looga baahanya inay xaliso taariikhduna waxay goraysaa xilligaa uu joogay inay jabhadaas samaysmeen axmed maxamuud siilay waa kii madaxweynaha laba jabhadood baa jiray labadiiba wuu soolfgaray wuu xaliyey waa ugeedaro khaatimo madaxweynihii waa kii halkan keenay orkilonja ssc-na waa kii soo xereeyey xal xuluushaad noocaas iyo solutioniskaasa madaxweynaha looga baahanya laakiin ma haddeed nala meerayso sidood igu sheegay kolba carre waa dadka sanadayaasha u tagan waa nala meerayso uma baahna nala meeraysadaana waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhalinyaradana waxaa niyad jabina waynu ka midha dhalinaynaa qadiyadda Soomaaliland ambassadorskii Britain noqon doontaan madaxweyneyaashii Britain noqon doontaan waan mar baa la arki doonaa dhalinyaradiina halkaa marayso kale oo F-16-ka dayaaradaha la yidhaaha ku duusha haddaynu u dhabaradeegna Soomaaliland.